shirweynaha ha mubaarak 7 ee beelaha dega gobolada Togdheer saaxil iyo sool ayaa maanta si rasmi ah uga furmay hotel city palace ee magaalada Burco shirweynahan ay beeshu kaga arinsan doonaan ayahooda ayaa waxa ka soo qayb galay salaadiin uqaal odayaal masuuliyiin iyo dhalinyaro ugu horeyntiina waxa ajendaha shirka furay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire iyo waliba gudidii qaban qaabada shirweynaha mubaarak 7 een waxaanu isugu nimid shirkeeni aynu qabsan jiray ee reernimo ee dhaqanka ahaa aynu kaga hadli jiray danaheen ee waxaanu ku mahadinaynaa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala aynu ino saxiray inaynu sunnimaadno aakhirkana Ilaahay inuu ino saxiro oo midho wanaagsan ay ka soo baxaan Ilaahay baynu weydiisanaynaa marka hore horta ee qaacadan way furan tahay oo ragga waxa la wixii dadka mas'uuliyi waa soo gali karaan oo saacadan imba ka dhama laha waxaan ugu talagalay halkan in ninkii aynu tala bidnaaba maanta inuu yimaado oo uu tala ka dhiibto shirkana ay noqoto furitaan gelinka hore gelinka dambena uu noqdo shirkii raggii la xulay oo markaa inta iyagu soo hadhaan markay qadayaan kadib shirgudoonkii doortaan waa jandihii markaa ururiyaan oo ansixiyaan markaa halka ay ka sii markaa hawshii iyaga loo diray ay markaa halka ka galaan inaan ummahad noqono muddadii mudaxiliyaadka iyagii oo kale wixaanu qabanayna la soo gudbin doono inaan ummahad noqono reerka guud ahaan inaan ummahad noqono sidii wanaagsanayd ee nolosha shaqeeyay muddada mudaxiliyaadka ahaydan hawsha soo haynay waxaa kaloo aan si gaar ah ugu sii mahadnaqaynaa suldaanka iyo cuqaasha reerka oo si aan kala hadlahayn iyaguna noola shaqeeyay aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa cuqaasha odayaasha ganacsatada waxgaradka dhammaan waxaan ugu mahadcelinaynaa intii aanu shaqaynay xilka haynay sidii ay noola shaqeeyeen hufnayd ee wacanayd aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa shirka kale waa furiin waxtar waxqabad iyo haddii la yiraahdo waxaynu qabsanno iyo isku duubnaan waa waxaynu u shiraynaa aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa shirka iyo sharafta iyo sida uu socdo iyo wanaagiisa ololihii tegey maxaa waxaa loo yidhi ama hebelo maxaa waxaa ay tiri dani kuma jirto dadku wuxuu yahay unbaa run ah waxa uu yahay xaqiiqa u tahay in la isugu yimaado wax badan baa laga wada hadli doonaa fool xumaduna ma fiicna in la isfool xumeeyo anigu waxaan raalli ka ahay in la wada hadlo oo si wac loo heshiiyo aynu tol ahaano aynu reerna wa marto dhaqan ninka wax toosinayan ayaan loo fulin un xumaanayo waa marka jirku furmo ragga halkaa markaa waxa weeyaan sababteeda leh in markaa dawadaag ay isugu timaado madax iyo mid jabal ee ka howlgalay ee gudidu lambar kow ka tahay ee habeen iyo maalinba u eegan waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran ilaahay subxaanahu wa ta'ala idinka abaalmariyo qodobka labaad waana hambalyeynaynaa shirka iyo qabashadiisana aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa qodobka meesha yaalla dardaaranka ay waxa weeyaan uun shirkeennu waa shir weyn buur weyn baynu nahay aad iyo aad iyo aad baa laynoo eegayaa qaranka soomaalilaan oo dhan baynu eegaya insha allahu waxaynu rajaynaynaa in wax innagana wax ina tara qarankana wax tara dhibna aan lahayn uu shirkeenna ka soo baxo waxaan ku soo arkay runtii dad ka badan dadka Burco jooga oo maskaxda ka xanuunsan inay qoryaano joogaan laga bilaabo dhakool magaalo yar qoryaale waxaa runtii loo baahayay dad aad u farabadan bay noqdeen marka waxaa loo baahayay inaynu ku darsanno in la sameeyo dhakhtar maandheeya in qoryaale laga sameeyo horumarinta deegaanka weli mudnaanta la siiyo lambar wal laga dhigaabaan doonaya runtii insha allah marka u horeysa waxaan u hambalyeynayaa gudida shirka soo qaban qaabisay iyo suldaanka guud ee beelaha ama suldaanka Suldaan Maxamuud marka labaadna waan ku faraxsanahay ergooyinka ka soo qayb galaya inay beesha metelayaan iyagoo dib u eegaya oo dib u saxaya wixii dhacdo suldaan guuleed baan doonayaa halka inaagu mahadnaqo suldaankiinagu ku yara duwan yahay salaadiinta reer Soomaaliland markii dowlashada aanu galay ee aanu guuleysanay ayaa dee tiimkaygii madaxweynaha wax ka duwanay nin waliba wuxuu arkay salaadiintii kale oo nin walba gacanta mid u hayo anigu waxaan ka mid ahaa raggii silwaanno horta suldaankaagu muxuu fudheelkiin jirtacla kale ahaato raggii salaadiintoodu geeyeen oo suldintii la rabay saldaankii caayaan annaga suldaanno ma aha mubaarak 7
sharaf weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo. Waxaan u mahadcelinayaa cid alla cidii inoo soo abaabushay munaasabadan iyo shirweynahan oo ay ugu horeyso guddidii reerka. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Runtii shirweynahan mubaarak todoba waa shir dhaqan oo beeshu ay kaga arrinsanayso danaheeda iyo islaaxu baynanaasku waa wax runtii diinteenu ay aad iyo aad u ammaantay. Shir dhaqameedkan mubaarak todoba ayaa socon doona muddo shan cashaa. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.